مناسبة بلارن او لغو سو دويني مشارح فارع عال شيري ايا وحا كاقايب غالي سياسيين دلين يرو هاوين يا غيبها كالدوان اي بلشادة كنول مغالادة غرو اي عاصمة بنتلان غيبي كالدوان اي بلشادة كاقايب غشاي مناسبة دا ايا مشارح فارع عال شيري كو اماني وحقابت كيسي انتي وها وسير كمالية بنتلان اي اولوليه سدورشو اي هاتان فارع واني مانقان واني رير بلدانا واني ناقوم ايهانا kursiga ana wani geeyay wi waliba waxan leeyahay waxa la lahaa wayaan saddexdi dhardhaar wariya saddexda dhardhaar naga dhaqaajiya waa la garanayaa ila taa uma baahna faafahin laakiin waxba lama kala aha bidlaan dadka ku nool waa qoys waana Soomaali marka oran mayna anagu faraxsan doowo bal waxaan leeyahay nin baa wuxuu hadlay dadka intii dhimatay anigu wakaaladda meel ka keenay ma qaanay si ay ula soo hadleen anigu inta nool baan horta u hadlayaa waxaan leeyahay ilaahay ilaahay faraxa kuu guulay khayr adduu kuu yahay kursiga dalka iyo diinta iyo dadka hadii ugu jiro khayr ugu jiro adigana kuugu jiro horta ilaahay kuugu guuleeyo adaasi ma shaabka oo kala sara inta neeb adaasi ma shaabka oo kala sara inta neeb xaqooda Soomaali weliga sir kuma dafixin miisaaniya saxan adaasi darka noogu qoray musharax madaxweyne faarax ali shiri ayaa intaasi kadib tilmaamay in hadii xilka loo doorto uu wax badan ka qaban doono cadaaladda caafimaadka waxbarashada amaanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo baahiyaha kale waxaan dhisaynaa dawlad bulshada iyo dawladdu ay kalsooni isku qabaan oo tala wadaag ku yihiin oo ay wax wada qabtaan waxaan dib u habayn ku sameynayaa amniga amniga waxaan sheegay inuu yahay kan ugu liita maanta Puntland amni in la sameeyo waxay keenaysaa in dhaqaale la horumariyo in dadka ka baabado waxa uu qabo oo walwalka ah in si maatan iyo sameeyo wadanka loo maalgashado in ay timaado horumarin in waxbarasho iyo maartay caafimaadba horumaraan amniga keenay hadaan amni jirin waxba ma jirayaan amniga waxaan ku horumarinayaa ilaa weysweydiinaysan wax horaysan seeb uu horumarayaa kuwii hore soo qabtayba wax ma ayan waa laga qeylinayaa waxaan sameynayaa koow inaan ciidamada amniga sugeeyo isku dhafo oo ciidama isku tababaran oo qaran ka dhigo waxaan sameynayaa inaan mushahar joogto ah siiyo una kordhiyo waxaan isku dayayaa oo sameynayaa inaan agabkooda u dhameystiro inta markii loo diyaarsho askarigu waa askari qaran weey sharciga iyo horumarinta garsoorka waxaan dhameystirayaa garsoorka hay'adaha kala duwan oo ay ku jirto maxkamadda dastuuriga hadii rabiyadu waxaan u magacaabayaa ama ku meeleynayaa dad aqoon u leh hufan ee ka fog oo ummadda Soomaaliyeed kalsooni ku qabto waxaan horumarinaynaa arrimaha dhaqaalaha waan tayeynaynaa dhaqaalaha dib u habayn baan ku sameynaynaa maanta waxaan hubnaa dhaqaalaha Puntland soo gala oo anigu aan wasiir maaliyadeed ka ahaa 5 sano iyo inta hadda uu koror sameeyay waxaan hubaa inuu ku filan yahay oo dabooli karo baahida shaqaale ciidan iyo adeeg oo wax dheer ka soo hari kara iyagoo lacagta loo badiyo hadda ciidamadii way fadhiyaaniin gobolka Soomaali hor fadhiyaaniin iyagoo xoodi u dhigeen amar kaliya ku jira waan amrayna mana noqon doonto hadii rabbiina mana noqon doonto inay halka fadhiyaaniin hadii Ilaahay ugu guuleeyo waanu amraynaa inay xorayaan laascaan waxbarashada iyo caafimaadka arrimaha bulshada la isku yiraahdaa
waxaad ogtihiin in wax badan la qabtay oo jaamacada la dhisay, dugsiyo sare la dhisay, macaadiyo la dhisay, intay mid la dhisnay, laakiin weli wax badan baa ina ka dhiman. Tayayn badan bay u baahan tahay. Waalidiintu way bixin la'yihiin maaragtay caruurta lacagtii laga qaadayey oo iskuullada baraybad bay wada noqdeen, dowladda ma bixiso. Dadka iyaga dowladnimada wax ka soo baxday iskuulladii dowladda ku soo bartay, dee waxaanu ahay fursad baanu soo marnay annaga lacagtan laga bixiyo dadka la yidhaaha caruurta geysta iskuullada, inta iskuullada loo dhiso macalimiintana mushaar la siiyo. Maanta weli heerka ma gaarin, laakiin markaan qiyaasay dhaqaalaha Puntland, markii aan tirakoob ku helay ardada macalimiinta baan leeyahay, macalimiinta Puntland ee wax dhigta, Puntland waxay leedahay 4 sano oo hoose, 4 dhexe iyo 4 sare. Waxay isoo baxday 4ta sano hoose inaanu lacag la'aan ka dhigi karo haddii rabidno, waana ka dhigaynaa haddii rabidno, taasaan ka dhigaynaa 4 sano. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garow.